runtii sida sharafta badan ee ay uga soo shaqeeyeen siyaasadan qaran ahaan ahmiyadda weyn ummadda Soomaaliyeed meel walba joogto u leh. Waxaan leeyahay wasiir, aad baad u mahadsan tihiin, Ilaahayna idinka ajarsiiyo. Siyaasadda shaqo abuurka qaranka runtii waa siyaasad loo baahnaa, la sugayey, aanan aaminsanahay inay waqtigeedii timid. Waxyaabaha dalkan ugu muhiimsan oo la rabo in la ogaado waa qofka shaqaalaha waajib ka saaran iyo xuquuqda uu isagu leeyahay. Haddii qofka shaqaalaha ah waajib ka saaran uusan aqoonin, xuquuqda uu leeyahay uusan aqoonin, waxaa mar walba dhacaysa shaqadu in ay iska hor timaado oo qofka loo shaqeeyaha iyo qofka shaqaalaha ah aysan yeelan wax kala xadida, ama ha noqdo shirkadaha gaarka loo leeyahay ama ha noqdo hay-adaha dowladda. Waxaan aaminsanahay in badan oo naga mida oo halkan fadhida inay khibraddaas maalin walba la kulanto. Marka waxaan wasaaradda uga mahadcelinayaa inay maanta halkan ku daahfureen siyaasadda shaqo abuurka qaranka, oo marka laga reebo waxyaabaha kale oo ay sheegayso ama carifayso ay insha allahu tacaala noo sheegi doonto, noo xadayn doonto xuquuqda qofka shaqaynaya uu leeyahay iyo waajibaadka isaga saaran. Waxaa sidoo kale siyaasaddan aan rajaynayaa in ay naga xallido arrimo badan oo kale jiray oo dalku u baahnaa, oo ay ka mid yihiin inay ururiso xogta shaqada dalka, xogta shaqada dalka oo hal meel la isugu keenaa, oo waxyaabaha ugu muhiimsan ee lagu ogaan karo horumarka dalkaasu meesha uu marayo, dhalinyaradiisa fursadda u taala, meesha uu dalkaasu hiigsanayo siduu ku gaari lahaa inuu u tababashaysto ama qorshe u degsado. Haddii aynaan aqoonin informationka, aanan haynin xogta, aanan helin, ma garan karo jaamacadaheennu waxa aan rabno inay xoogga saaraan, ardada ay rabaan inay xoogga saaraan. Qorshaha qaranka iyo waa isku xiran yihiin waxbarashada hay-adaha ka soo saara dadka waxbara, sababtoo ah qorshaha qaranka wuxuu u baahan yahay in la helo dadkii fulin lahaa oo leh xirfadii loo baahnaa waxa la rabo in la gaaro, ama 30 sano ama 40 sano. Siyaasaddan waxyaabaha marka ay naga caawin doonto insha allahu tacaala waxaa ka mid ah inay hay-adaha kale u sahasho warbixinta inay hal meel isugu keento, maxaa dalku u baahan yahay, maxaa loo baahan yahay, yaani qaabkee informationka dadka loo baahan yahay iyo skills-ka ay yeelan doonaan.